asalaamu alaykum waramatuahi taaabarakaatuus nsan daawadayaal meel kastoo dunidanagala socotaan waaoimniin abishaynaasanadaqodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa kamida dagaal aad culus oo xalay ka dhacay magaaada laascaanood ee xarunta gobolka sool iyo khasaaraha kala gaari labada dhinac dagaalkaasi oo ilaa io saaka laga maqlayo qaybo kamida magaaladaasi laascaanood iyo cidda weerarka qaaday ayaaegi doona iyo halkai haatan la kala marayo labada dhinac wararis khilaafsan ayaa kasoo kala baxaya oo ku aadan weerarkaasi iyo waliba dagaalkaasi culus ee ka dhacay gudaha magaalada laascaanood iyo waliba qaybo kale oo kamida magaaladaasi laascaanood saraakiil iyo ciidamo badan oo kala hogaamineysay labada dhinac ayaa halkaasi waxyeelo ay kasoo gaadhay aaetoobian waxaa lagu dilay mas-uul kale oo kamida xisbiga taladahayae wadankaasi etoobia oo mid kamigaaetobia lagu dilay si argagax leh ayuuna dilkaasidhaay iyo axmaarada oo u jeedineysa e edeymo kala duwan deegaanka soomaalida iyo waliba xukuumadda deegaanka soomaalida iyo halkaa ay iskala qaadeen xukuumadda deegaanka soomaalida iyo waliba deegaankaasi axmaarada oo kamid ah deegaanada wadankaasi etoobiya gaar ahaana kuwa haatan ay qalalaasaha ballaadaniy uu ka taagan yahay qodobadaas iyo qodobo kaloo faafaasanayaad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaan saaxiibayaal soo dhowaada aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya magaalada laascaanood eo xarunta gobolka sool ayaa waxay sheegayaan in dagaal aada u xoog badan uu xalay ka dhacay magaaladaasi laascaanood kadib weerar sida la sheegay ay qaadeen ciidamada deegaanka ay kusugan gudaha magaalada laascaanood ayaa waxa uu dagaalku ka bilowday dhanka bariga iyo weliba dhinaca galbeedka ee magaaladaasi laascaanood dhanka bariga oo ay marto waddada muhiimka ah ee isku xidha laascaanood iyo magaalada garawe ayaa la sheegeyn ciidamada deegaanku ay weerara ku qaadeen iyagoo doonaya inay isku furaan waddadaasi oo isku xidha magaalooyinkaasi muhiimka ah ee labadaasi dhinac ay u kala gooshaan waxaa goor sii horeysay soo baxay warar sheegaya in qaar kamida ciidamada degaanku ay go-aan ku gaadeen inay weerar ku qaadaan ciidamada kusugan dhanka bariga magaalada laasxanood gaar ahaana wadada laamigaaee isku xiha magaalooyikaasi waaanaay sheegeen in ay muhiim utahay wadadaasi oo loo baahanyahay xiligan in si degdeg aloo furodmomlilanadilsanoodaana la kordhiya cdamada hakaasusuganosomalila wwadaaasntaay wadda muhiim ah oo guud ahaan gacanta haday ka baxdo noqon karaysa meel ay guud ahaan somalilan dhibaato xoog badani uga iman karayso waxaana halkaasi degan ciidamo u hogaaminayo faysal botan iyo weliba ciidamo kale oo haatan lagu soo daray sida xooguhu ay tilmaamayaan waa laga guuto oo midna ay degan tahay kontaroolka laga soo galo magaalada laasxanood dhanka bariga midda kalena ay xoogaa ka durugsan tahay oo ay guud ahaan u muuqato in saldhiga goojacadde ay la siman tahay

sidoo kale galbeedka magaalada laascaanood ayaa ciidamo hubeysani ay weerar ku qaadeen saldhigii ay deganaayeen ciidamada uu hogaamiyo taliya mahad cambaashi oo galbeedka magaaladaasi laascaanood ku sugan inkasta oo ilaa iyo haatan aan faahfaahin dheeraada laga haynin dagaalka ka dhacay galbeedka magaalada laascaanood ayaa haddana waxaa xogaha qaar ay tilmaamayaan in saldhiggaasi ay weerarka ku qaadeen ciidamada deegaanku aanu xilligaasi ku sugnayn taliya mahad cambaashe oo meel kale ku sugna wakhtiga weerarka la qaaday balse khasaaraha soo gaaray labada dhinacba ilaa iyo haatan wax faahfaahina lagama hayo kadib dagaalka waxa ay dadka deegaanka iyo qaar kamida dada kusugan magaalada laascaanood ay noo xaqiijiyeen in ciidamada somalilan ay duqeymo la beegsadeen qaybo kamida magaalada laascaanood oo ay kusugnaayeen ciidamada deegaanka iyo kuwa weerarka kusoo qaaday somalilan ciidamadeeda kusugan duleedka magaaladaasi laascaanood inkasta oo qaar kamida dadka degaanku ay sheegayaan in waxyeelo ay kasoo gaadhay goobo ay lahaayeen dadshacabah ama ay ku sugnaayeen ayaa haddana waxaa somalilan ay beenisay guud ahaanba wararkaasi oo ay ku tilmaantay kuwa sheegashooyin ah wasidoo kale somalilan ay sheegaysaa in ciidamada somalilan markasta lasoo weeraraya isla markaana lagasoo duqaynayo goobo ku yaala gudaha magaalada lasaanood goobahaasi oo ay kusuganyihiin ciidamo hubaysan islamarkaana ciidamadu ay bartalameedsanayaan oo kliya goobta wax lagaga soo riday ama uu hubkaasi culus kasoo dhacayo halkaasina aanay shacab ku sugnaan karin oo ciidamo dagaalamaya oo waxyeel doonaa inay gaasiiyaan ciidamada somalilan ay kusugayihintlmeadadmllad araandigeen ay weerar ku qaadayaan waa sida ay somalilan hadalka udhigtay si kasta uu xaalku ahaadaba waxaa weli laysku hayaa gacankooynta magaalada laasxaanood waxaana ay u muuqataa in labada dhinacba ah ou muddo midka kala doonaya inu awoodiisa wiiqo si ay ugu fugaato in uu magaaladaasi gacanta kuwala dhigo ciidamada deegaanka qaar ka mid ah dadka u dagaalamayo ayaa waxa ay xuguhu tilmaamayaan inay xilligan wacad ku mareen in ciidamada somalilan laga saaro waddada isku xidha garawe iyo magaalada laascaanood oo muhiim u ah isla markaana ay waxbadan ka faaiidayaan haddii ay la wareegaan wadadaasi laamiga ah ciidamada deegaanka ay kusugan gudaha magaalada laas xanood sidoo kale xoogo aan la hubin ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne saciid cabdulaahi deni uu xiligan dardargelinayo in wadadaasi la furo islamarkaanaa uu kharashaad badani ku bixinayo sidii ciidamada deegaanku ay wadadaasi u furan lahaayeen oo ay uga saari lahaayeen ciidamada somalilan ee halkaasi ku sugan kulankai ka dhacay xarunta madaxtooyada ee magaalada garowe ayaa la sheegay in arrintaasi looga wada hadlay islamarkaana haatan la doonayay in la bilaabo howlgalkii ugu ballaarnaa oo ciidamada puntland iyo weliba kuwa deegaanka e magaalada laas caanood ay iska kaashan doonaan sidii waddadaasi loo furi lahaa ciidamada somaalilanna si looga saari lahaa waddadaasi inkasta oo arrinkaasi aanu sahlanayn waa tahay haatan aneegna wararka naga soo gaahaya waddanka itoobiya qallaasa balaadhan ayaa ka taagan deegaanka axmaarada oo dilal iyo weliba arrimo la xiriira weeraro toosa ayaa ka dhacay ama ka socda deegaanka axmaarada waxaa lagu dilay mas-uulkii labaad ee ka tirsan dowladda federaalka ee dalkaasi etoobiya iyadoo horey loo ogaa in la toogtay islamarkaana si shirqool ah lagu dilay madaxii xisbiga talada waddankaasi etoobiya haya ee barwaaqo meel aan ka durugsanayn caasimada waddanka etoobiya ee adisova haatanna waxaa la sheegay in lagu dilay deegaanka axmarada gudihiisa mid kale oo kamida mas-uuliyiinta deegaankaasi ama guud ahaan xisbiga talada dalkaasi etoobiya haya ee barwaaqo kooxo ay dowladda etoobiya ku tilmaantay xagjir ayaa ka dagaalamaya qeyba kamid a deegaanka axmaarada inkasta oo ciidamadii ugu badana oo militari ah ay dowladda etoobiya geystay islamarkaana howlgallo laga bilaabay gudaha deegaanka axmaarada haddana weli waxa ay u muuqataa in deegaanka axmaaradu uu wajahayo colaad iyo dhibaatooyin aad u xoog badan oo gudaha deegaankaasi ka taagan kooxahaas waxaay bartolomeysanayaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee deegaanka axmarada waxaa dadka qaar ay tilmaameen in uu yahay khilaafka nimid u dhexeeya axmarada gudahooda oo aan dowladda federaalka ee dalkaasi etoobiya aanay shaqo ku lahayn indhahana ay ka fiirsanayso waxaa ka socda deegaanka axmaarada haddana waxaa ay dowladda etoobiya sheegtay in la bilaabay howlgallo ballaaran oo la doonaya in kooxahaasi lagu soo afjaro dhinaca kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in axmaaradu ay guud ahaan xilligan u baxbaxsanayso islamarkaana ay eedeymo kala duwan u jeedinayso deegaanka soomaalida oo ay ku eedeynayaan in qaar ka midah mas-uuliyiinta deegaanka soomaalida kasoo jeeda ee dowladda federaalka ee dalkaasi etoobiya ku jirta ay yihiin kuwa ka dambeeya burburinta ciidamada liyoboliska iyo waliba qalalaasaa haatan ka taagan deegaanka axmarada oo ay indhaha ka fiirsanayaan oo guud ahaan laga dhaadhiciyay deegaanka axmarada inuu yahay deegaan haddii uu awood yeesho dhibaateyn doona deegaanka soomaalida waa sida qaar ka mid ah dadka axmaradah ay aaminsan yihiin lama oga axmarada iyo soomaalidu halkay iskala qaadeen balse waxay u muuqataa in colaad raagtay oo horay uga dhexaysay labadaasi qowmiyadood in weli ay u muuqato in ay taagan tahay inkasta oo soomaalidu ay iska ilooday haddana axmaaradu meel ayay ugu qorantahay in soomaalidu ay yihiin dad mar walba duulaan ku ah oo ay iska ilaaliyaan akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto ta, wuu taniya kulanti dambe nabadgely